مغلين يمضل عيال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحد كسور دواتان وروحي دلك إيد ديدا من جسوع قري عوا. قدام هذا ورك عوا وقدر كران وحاي كليهين. ملحوينا تشمريدة يا بعض جوب تبتكنو إمجال الباري دلك فرانسيسكا. قريب كميدة عيد مذا هيل ولال أيام ما أنت دلك كسور لابد. كواسي وحي هاين قدام هذا ورك يقدر كران عوا هاتنا سجيودن. بسم الله الرحمن الرحيم. مدحوينها جمهوريه مدن اسماعيل عمر جيلي ايام مغارده باري كا قيب غلي شير مدحيد كا لوو مغادري كوب 21 وحنا هلكاسي سيده كلي بريزيدون جيلي او وبخ دغاي غوبتا باتاكلو اي ويرارك لوو قاداي مغارده باري بيشي نوفمبر اي انو سو دافني مدحوينها جمهوريه انتي او كوسوغنا غوبتاسي وحا او موجيه مروغدا يو تيرانيدا ان او لا وداغو شعبي فرنسيسكا وحنا هلكاسي ku qulweeyday inta u badan dadkii ku geeriyooday weerarkii magaalada Paris. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle khudbadii uu ka jeediyay munaasabada furitaanka shirweynaha COP 21 waxa uu horeen u tilmaamay in uu Jamhuuriyadda Djibouti ay murugada la wadaagto shacabiga dalka Faransiiska. shirweynaha COP 21 wadamada Afrika ayaa ku baaqay in beesha caalamku ay kor u qaado taageerada looga hodagayo isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda khudbadda oo halkaasii ka jeediyay waxa uu sheegay in wajahada isbeddelka cimilada ay tahay mudnaanta xukuumadda Jamhuuriyadda Djibouti. Waatan warbixin aan ku soo diyaarinay. Cimilada ee dunida ayaa waxa inta badan si toos ah ugu habsada wadamada saboolka ah, gaar ahaan wadamada qaaradda Afrika oo looga baahan yahay in ay la yimaadaan la qabsi iyo dardargelin xagga amniga tamarta, iyada oo kor u qaadayaan maalgelinta tamarta aan qashinka lahayn oo jawaab sugan u noqonaysa gudubka dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Jamhuuriyadda Djibouti ayaa iyadu doonaysa in jidkaasi horumarka waara tusaale ka bixiso, iyada oo dhinac kale aan ognahay roob yaraanta, gaabaabsiga ceelasha biyaha. Haddana waxaa Jamhuuriyadda Djibouti ku tallaabsatay siyaasad horumarineed oo ku saleysan dhaqaale sugan oo u qaybsan saddex qaybood sida ay sheegtay wasaaradda deegaanka ee dalka. Midda horeysa waxa ay tahay ballaarinta isticmaalka tamarta waarta, waxa xigta xoojinta isdhexgalka degmo iyo kor u qaadida iswadaarsiga ganacsi ee degmada si loo dhimo ku xidhnaanshaha baahsan ee suuqa caalamka. Khudbadda uu shalay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ka jeediyay shirka COP 21 sida hogaamiyeyaasha kale ee Afrikaanka ah ayaa waxa uu sheegay in la qabsiga isbeddelka cimilada ay tahay mudnaanta xukuumadda Djibouti. Waxa uu yiri waxaa Jamhuuriyadda Djibouti laga dareemay biyo yaraan oo soo dhaca soo saarka beeraha, abaaro baahsan oo soo noqnoqday, iyo dhibaatooyin xag caafimaad oo intuba ay ka dhasheen isbeddelka cimilada. Talaabo kasta oo ka dhan ah oo la qaado waxay u baahan tahay maalgelin ku habboon. Waa sidaas waxa aanu dalabnay, oo maalgelinta caalamiga ah ee lagu talagalay kordhinta isbeddelka cimilada waa in si midaysan loogu qaybiyo haddii ay noqoto kordhinta iyo yaraynta saameynta isbeddelka cimilada. Idoo taasi ay la xidhiidho, waxaan walaac ka qabnaa warbixintii ururka OCDE ee lagu soo bandhigay magaalada Lima. Waxaa ku dhignan 117% awoodda la saaro sidii loo wajahi lahaa isbeddelka cimilada. Hase yeeshee, wadamada fara badan oo dunida ah waxay hadda laga dareemay saameynta xun ee ka dambaysa isbeddelka cimilada. Maanta waxaanu ku kulanay sidii aan u gaari lahayn heshiis taariikhi ah oo daboola shirkii lagu guuldareystay ee Copenhagen. Waa in aan ku tallaabsano go'aanno xal u noqda isbeddelka cimilada iyadoo oo dal walba laga qaybgelinayo go'aanka. Rajadu waa ay jirtaa, waa inaan u dhaqaaqno sidii aan u badbaadin lahayn dunida. Bishii Juunay ayaan soo dhaafnay bilo badan oo shaqo lagu jiray kadib, Jamhuuriyadda Djibouti waxa ay qalinka ku duugtay dhammaystirka istaraatiijiyad qaran oo sugan oo sal u ah tamarta aan qashinka lahayn. Barnaamijkaasi ayaa isagu suuragelinaya soo saarka tamarta awoodda badan ee sugan ee aan qashinka lahayn oo suuragelinaysa baaxad awood leh oo tamareed.
جمهوريه جيبوتي ayaa gees kale waxa ay ku dhirran tahay hoos u dhigida 400kiiba 4 gaas qiiqa sunta hawada gala ilaa iyo 2030 marka loo eego heerka maanta uu joogo dalkeenu waxa uu go'aansaday ujeedooyinkaasi iyo qorshayaashaasi wax qabad oo uu horgeeyay CCNECC oo ah xubnaha qaybta ka ahdiga qaramada midoobay ee isbeddelka cimilada ka hor shirka Paris COP28 jamhuuriyadda Jabuuti waxay ahayd waddankii lixaad ee Afrikaan ah iyo waddankii 40-aad ee dunida ee ugu gudbiya warbixintiisa xubnahaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Mugan Ismaaciil Umar Geelle ayaa maanta magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska kaga qayb qaatay shir weynaha ay isugu yimaadeen hoggaamiyeyaasha dalalka qaarada Afrika ee ka qayb qaadanaya shir madaxeedka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada kulan madaxeedkaasi waxaa lagu soo qaaday mashruuca qaarada ee deerka cagaaran ee lagu magacdaray Afrika qalaad Grand Mirail Vert suraasi waxaa la dhaqaajiyay shir madaxeedkii midowga Afrika ee magaalada Njamena sanadkii 2009kii waxaana dalkeenu kamid ahaa dalalkii ugu horeeyay ee ansixiyay shir madaxeedkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Mudan Ismaaciil Umar Geelle ayaa shirkaasi khudbad ka jeediyay waxaana uu ku baaqay in beesha caalamku ay taageerto mashruuca Afrika ee la dagaalanka isbeddelka cimilada madaxweynuhu waxa uu yiri Monsieur le Président, l'Afrique est particulièrement affectée par la désertification. sida aan wada ognahay qaarada afrika ayaa ah qaarada ay sida gaarka u saameeyeen abaaraha nabaad guurka iyadoo taasi ay soo raacdo isbeddelka cimilada waxaana saameynta isbeddelka cimilada laga dareemay dunida oo dhan gaar ahaan qaarada afrika halistaasi soo food saartay daraadeed mashruuca dhismaha derbiga cagaaran ee agagaarka saxaaraaga ayaana ahayn oo keliya in lagu beero geedo jidka dhexmara afrikada galbeed iyo afrikada bari ee waa in la abuuro waddada horumarka waara ee suura gelin doonta in dadweynaha ay khuseyso arrintaasi sidii ay ugu bixi lahaayeen saboolnimada sidaasi daraadeed mashruuca GMV ayaa ka kooban dhowr qaybood oo ay ugu horeyso abaabulka khayraadka biyaha horumarka tamarta la cusboonaysiiyo beeraha iyo taabagelinta howlgallada faa'iidooyinka laga helo hoggaamiyeyaasha wadamada ay khuseyso hindisahan ayaa ku heshiiyey shir weynihii lagu qabtay Njamena ee bishii juun 2009kii abuuritaanka wakaaladda dalalka afrika ee derbiga cagaaran si kastaba ha ahaatee guusha mashruucaasi derbiga cagaaran ayaa ku xidhnaan doonta awooddeena in la abaabulo waaxyaha ay khuseyso si loogu hortago abaaraha nabadguurka oo ay ka mid yihiin bulshooyinka maxalliga haweenka dhalinta maamulada gobollada maamulada baahsan iyo xarumaha cilmi baarista sidaasi daraaddeed waa in hortaba mudnaanta la siiyo oo xoog la saaro dhiirigelinta dadweynaha deegaanka sidoo kale taageerada waaxyaha iskaashiga horumarka ayaa ah mid lagama maarmaan ah si loo urursho maalgashiga daruuriga taasi oo lagu hirgelinayo mashaariicda lagu tilmaamay istaraatiijiyadda iyo qorshaha la sameeyey marweyn iyo mudanayaal jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka mid ah dalalkii u horreeyey ee ansixiyey heshiiskii ku saabsanaa derbiga cagaaran waayo waxaan ku qanacsannahay ahmiyaddiisa iyo sida uu daruuri u yahay iyadoo taasi la xidhiidha waxa uu dalkeygu diyaariyey istaraatiijiyad iyo qorshe howlgal oo tilmaamaya mashaariicda ah in la hawlgeliyo ee ku saabsan dhismaha derbiga cagaaran iyadoo la tixraacayo qorshahaasi howlgal iyo wadada qaran ee derbiga cagaaran howlgallo dib u habeyn iyo horumar ah ayaa laga dhaqaajiyey agagaarka xeebaha iyo degmada Xanle waxaana sidoo kale hore aanu u dhisnay marinada albaabada biyo xireenno taasi oo lagu gurleeyahay in la isku keeno biyaha dhulka hoostiisa
ujeedada hawlahaasi ayaa ah in la kordhiyo biyo helidda dadka reer miyiga oo ay saameeyeen isbeddelka cimilada arrimahaasi awgeed xukuumadda ayaa horumarisay deegaanka beeraleyda hase yeeshee maqnaanshaha maalgashi caalami ah iyo miisaaniyadda qaran noomay asmixin in aanu qaadano tallaabooyin culus oo ka soo horjeeda isbeddelka cimilada waanata keentay in maanta beesha caalamka baaq aanu u dirno sidii ay u taageeri lahaayeen mashaariicda Afrika ee ka dhanka ah isbeddelka cimilada. Madaxda dalalka qaaradda Afrika ee ka qayb qaadanaya shirweynaha isbeddelka cimilada ee COP21 ayaa isku yimid kulan ay kaga hadleen saameynta isbeddelka cimilada ee qaaradda Afrika. Shirkaasi waxa uu joogay xogeyaha guud ee qaramada midoobay Mr. Ban Ki-moon oo tilmaamay in qaaradda Afrika ay u nugushahay halista isbeddelka cimilada. Mustafa Xasan ayaa inoo soo eegay. 12 hoggaamiye oo ka socda qaaradda Afrika ayaa iyagu kulan gaar ah yeeshay, waxaana kulankaasi gudoominayay madaxweynaha dalka Masar Cabdul Fattah al-Sisi. Waxaa sidoo kale u joogay kulankaas xogeyaha guud ee qaramada midoobay Ban Ki-moon. Qaaradda Afrika ayaa iyadu si gaar ahaana halis ugu yahay isbeddelka cimiladu. Khubarada ku takhasusay isbeddelka cimilada ayaa sanadkan 2015 ku tilmaamay sanadkii ugu kululaa, waxaana kulaylkaasi si gaar ah u taabtay wadamada ka hooseeya saxaaraha ee qaaradda Afrika. Waxyeelada isbeddelka cimiladu u geystay qaaradda Afrika waxaa ka mid ah dhinaca beero qodotada oo biyuhu gabaabsi ku yihiin, iyo in abaaro joogto ah ay ku dhaceen 7.2 milyan oo qof oo ku nool qaaradda Afrika. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Ruushka oo fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Mr. Valery Orlov. Kulankaasi ayaa ah mid gudoomiyaha baarlamaanku ku sii sabootiyey danjiraha dalka Ruushka oo dhammaystay muddadii uu wakiilku ahaa dalkiisa. Gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed iyo danjiraha Ruushka waxa ay isla soo qaadeen kulankaasi cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Ruushka. Shirka Afrika ee dardargelinta ayaa maanta ka qabsomay hoolka shirarka ee macadka daraasaadka diblomaasiyadda ee dalka. Shirkaasi waxaa si wada jir ah u soo qabanqaabiyey ururka Kunqaad Adneo oo la kaashaday heerka gobol ee Afrika iyo horumarka iyo wasaaradda arrimaha iyo iskaashiga caalamiga. Shirkaasi waxaa wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga ku simaha wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Cali Siley, waxaana u joogay Dr. Ismaaciil Wacays oo ah la taliyaha xaka dhaqaalaha ee madaxweynaha jamhuuriyadda, agaasimaha macadka daraasaadka diblomaasiyadda ee Jabuuti, iyo danjiraha dowladda Jarmalka u fadhiya jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi ayaa ah mid lagu talagalay in kor loogu qaado maalgashiga ku saabsan hore u marka waara ee qaaradda Afrika, waxaana shirkaasi ku soo beegmay xilli dalkeenu uu ku tallaabsaday inuu noqdo xunduurta dhaqaalaha ee degmada. Waxaan halkaasi war faahfaahsan iniga siiyay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Dr. Ismaaciil Wacays. Waxaa lagaga hadlayaa maalgelin iyo leyse xaqa ay leeyihiin dadka maalgelinaya. Waxaa la qabanqaabinayay muddo iminka 2 bilooda, waxa ka soo qayb galay dad reer Jabuuti, wasaarada badan, madaxtooyada, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda finanska, xafiiska NP-da, Chamber of Commerce-ka, hay'ado badan oo reer Jabuuti ka soo qayb galay. Waxaa kale oo loo yeedhay marti dibadda ka timiday sida waddanka Kenya, Sudan, Uganda, Ethiopia, Mauritius iyo Morocco. Wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Cali Siley oo halkaasi isaguna ka hadlay waxa uu ka warramay ahmiyadda shirkaasi uu leeyahay degmada Geeska Afrika. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in dardargelinta maalgashiga horumarka waara uu yahay mid dunida oo dhani ay ammaantay. Wasiirku waxa kale uu sheegay in jamhuuriyadda Jabuuti ay u furan tahay maalgashiga shisheeye. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in dalkeenu uu hiigsanayo xundhurta dhaqaalaha degmada Geeskani Afrika.
taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida jeneraal Zakariya Sheikh Ibrahim ayaa gudoomiyay munaasabad ka qabsoontay taliska ciidanka qalabka sida waxaana munaasabadaas ee bilarda order dibaysa joogaa loogu talay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Koonleer Wacaas Umar Boqore waatan faalo ka waramaysa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Zakariya Sheikh Ibrahim ayaa maalintii shalay isniintii bilad ugu talay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Koonleer Wacaas Umar Boqore munaasabada bilada lagu tolay kulayl wacays Umar Boqore ayaa ka qabsoontay taliska ciidanka qalabka sida waxaana u joogay munaasabadaasi ku xigeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo taliye Taahir Maxamed Cali iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida taliyaha guud ee taliska ciidamada qalabka sida jeneraal Zakariya Sheikh Ibrahim ayaa taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha kulayl wacays Umar Boqore ugu tolay bilad lagu magacaabo Commando de l'Ordre National Defense Juan taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyay ayaa goray sheegay in taliska guud ee ciidamada qalabka sida ay ugu toleen taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Koonleel Wacays Umar Boqore bilada lagu magacdaray Lord National Defense Juan taasi oo ugu horeyn ka turjumaysa buurii shaqo wanaagiisa iyo waxqabadkiisa iyo tacidankiisa ay ku aadan sugida amaanka xeebaha waxa kale oo ujeedadu ay tahay buurii xoojinta iyo wada shaqeynta wanaagsan ee ay la leeyihiin wadamada aanu saaxiibkii walaalkanahay intaba isla markaasina sida wanaagsan ee uu dhidbaha ugu adkeeyay ciidamada ilaalada xeebaha isagoo waqti gaaban haystay waxa biladaasi ay ka turjumaysaa oo kale buurii taliyuhu waxqabadka wanaagsan ee ku aadan ka hortaga burcad badeedka iyo dadka socdaalka iyo wixii sida sharci darada u soo galaya xeebaha dalka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn mahadnaq ballaaran u soo jeediyay dhammaan ciidamada ilaalada xeebaha sida wanaagsan ee ay waajibkooda u gudanayaan iyo iskaashiga iyo wada shaqeynta wanaagsan ee ay la leeyihiin ciidamada qalabka sida sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Zakariya Sheikh Ibrahim ayaa bilada oqdoobaysay juun ugu taxay masuulka safaarada Saudi ee qaabilsan arimaha gaashaandhiga Commando Isam bin Muhammad Al-Amari waxaa sidoo kale faal ka warmays isla munaasabadaasi taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Zakariya Sheikh Ibrahim ayaa sidoo kale bilad ugu tolay masuulka arimaha gaashaandhiga ee safaarada Saudi ee Djibouti Commando Isam ibn Muhammad Al-Amari munaasabadaasi waxa uu joogay agaasimaha amniga qaran mudane Xasan Saciid Khayre jeneraal Taahir Maxamed Cali iyo arima ilaaliyaha safaaradda boqortooyada Saudi Carabiya ee Djibouti waxana Commando Isam ibn Muhammad Al-Amari loogu tolay bilada Officier de l'Ordre National du 27 juin taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Zakariya Sheikh Ibrahim oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyay ayaa horta u mahadceliyay marti sharafka munaasabadaasi ka qayb galay waxaana maanta masuulka arimaha gaashaandhiga ee safaarada Saudiiga ee Djibouti Commando Isam ibn Muhammad Al-Amari aan ugu tolayna buuri bilada Officier de l'Ordre National du 27 juin kadib markii uu dhameystiray howlgalkiisii uu jamhuuriyadda Djibouti uu ka waday taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa soo dhaweeyay iskaashiga iyo xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya jamhuuriyadda Djibouti iyo boqortooyada Saudi Carabiya ee dhinac walba waxana fadligaas iska leeyahay taliyuhu labada hoggaamiye ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geedle iyo boqorka Saudiiga boqor Salmaan bin Abdul Aziz iskaashiga military ayaa ah wax ay ka midaysan yihiin labadeena wadan taasi oo la xiriirida xoojinta ilaaqaadka military tan iyo markii la furay xafiiska masuulka arimaha gaashaandhiga ee safaarada Saudiiga ee Djibouti ee 2012kii waxaan ugu dambeyn soo dhaweynayaa buuri masuulka cusub ee arimaha gaashaandhiga ee safaarada Saudiiga ee Djibouti Cali bin Salman Al-Asmari waxaan diyaar u nahay buuri in aan wax walba la qabanno si uu u guto hawshii loo igmaday wararka dalka waxaa kala kamid ah wasiirka gaashaandhiga mudane Xasan Dararufani iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Zakariya Sheikh Ibrahim ayaa garoonka caalamiga ee diyaaradaha ku soo dhaweeyay ciidamo kamid ah ciidanka heel walaale xubinta ka ah xogaga AMISOM ee nabad sugidda Soomaaliya kuwaas oo ku soo laabtay dalka kadib kulkii ay soo dhameysteen muddadii lagu talagalay waatan Maka Cabdi oo ka warbixis qayb kamid ah ciidamada heel ah ee ku sugnaa magaalada Baladweyne ee dalka Soomaaliya oo tiro dhan 87 askari ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Djibouti waxaana halkaasii ku soo dhaweeyay wasiirka gaashaandhiga mudane Xasan Dararufani taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida jeneraal Zakariya Sheikh Ibrahim
أقاسمها واحدة مانكا حسن سعيد خيري جنغال داهر محمد علي وحاسدو كلي عيدة مدى لوغو سودوي عيارك لدوان وقيبكا سودوين تاسي وصفر حضل لوغو سودوي وحينا سارنايين قيب تهوري عيدة مدى سوغاري دالكا ديورد أيليهين قرم مدام إذوبي qayb kale oo kamida ciidamada hiil oo iyaguna ahaa tiro dhan 120 isku jira haween iyo rag ayaa isla maalintan dib ugu soo laamay dalka iyagoo sidoo kale saarnaaday urad kale oo qaramada midoobay ah anoo ayaa ka fara sheef abdii usmaan bahal leela batayon hit ee aan qolada maanta kasoo raadacday beledweyn ayaan nahay waxaan tagay meesha 22 ka bishii 9aad 2012kii ayaan tagay maantana de waa 30ka in bisha 12aad 2015kaas oo weyn intaas baalka ma ku suunayn ee maantana waa alxamdulillaah wadankayga hooyo ma ku soo noqonay aad baan faraxsanahay maanta waxaan ku imanay 200 inta kale lagu daba xigta gabigeyga waan soo bedelaya qol kale na bedelaysa markii hore waxaan noo imatay qol hildeel la yiraahdo noo imatay qoladiina weynaan la shaqeynaysay imkana qol kale oo hildeel raaba tagaysa anaguna maanta 200 u horeysa baan nahay kuwa kale way nagu daba xigaan walaalahayga askarta Soomaaliya halka ku haadhay waxaasi way loogu loo sheegay programka in aan isku daba xigaan waa loo sheegay iyaguna waqtigooda way garanayaan imanayaan way ku faraxsan yihiin iyaguna waa soo sabootiyeen waa isku soo duceen wasiirka gaashaan dhigga mudane xasan darar hufari oo munaasabada soo dhaweynta ciidankaasi aanu waraysi la yeelanay waxa uu tilmaamay in dalkeenu uu kaalin muhiim ah kaga jiro ka qaybgalka dadaalka midowga afrika ay ugu jirto nabadaynta dalka soomaaliya wasiir xasan waxa uu wariyay joognaa waxaan soo dhaweyntii maaragtay ciidankii batayon hill aan oo madaxoodi uu soo noqday in badan bay joogeen soomaaliya in meelaha laba sanood ka badan bay joogeen in waxa ay shaqo qabteen waa loog yahay in batayon hill walaal bay ahaayeen oo hill walaal yacni walaal dalka ciidan dadka soomaaliya garab gal weyn bay u sameeyeen wax badan bay u qabteen in shabaabkii way la dagaalameen guul weyn bay soo hoyeen guusha ay soo hoyeen dunida dhan baa u riyaaqday afrikada dhan baa u riyaaqday dunida dhan baa u og anaguna u ognahay waa haleeyada waan soo dhaweyneynaa dalkooda hooyo ku soo dhawaad aanay nahay waa u qalmaan inay yar nastaan horta ay milga dambana shaqadeed wixii loo dira ay galaan waxaa leenahay hambalyo soo dhawaada waxa la wixii maaragtaayay ay mutesteen way leeyihiin waana soo dhaweyneynaa imanka intii ugu horreysay way isdaba socon doonaan in maaragtaayay intan toddobaadka soo socda intii kale ciidankii bedelayna wadaarinaya intaasi kadib wasiirka gaashaandhigga mudane xasan raal hufane iyo taliska ciidanka qalabka sida oo dhan waxa ay gaadheen magaalada xarun goboleedka ee carta waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey brefiga gobolka carta mudane cabdilaahi dhaar cukiye gudoomiyaha maamul goboleedka mudane cumar jaamac dhowaan sidoo kale soo dhaweyntaasi ee ciidanka kasoo laamay ee gobolka hiiraan ee dalka soomaaliya waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi carta waxaana halkaasi la dejiyey ciidanka hiil walaal ee kasoo laamay dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada beledweyn oo halkaasi ay ka fuliyeen ciidamadu howlo amniga halkaasi lagu adkeeyey asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah salawaatu llaahi wasalaamuhu calayh wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin
وبعد قيبتن عيدان كا جبوتي كمدا كمدا هان جرتي مدكا مغنا مدحوغي إلهي وكسو عريمات ايوه الرئيسي كسو دوين هالكن إلى مركي مداركي جبوتي كسو عرادعين يالكن وانت اغنى بورتي عرتدو شيدة انت اغنى انا دي لسعونو وحان دي لين هاي هورتا طور رئيسي إلهي بامهادلي مهاد إلهي بالي مهاد إلهي بالي أساق أيام مهادلي قد بدني ما أخري يكري وحان أركن هم جوغنو إذن قابلني أسر نغوتين السمي دونتان وقتكي نغو سو سودا أيام ورقا من إذكسين أيام مركي كوبادو حين إلهي سودا وادا ودنكي نغو سودا وادا ولالي نغو سودا وادا هويو يجي كسر دوادا وبتكين كسر دوادا أبياش كسر دوادا دت يعني ودنا يا كسر دوادا كسر دوادا مدني ما كسر دوادا إكين تينا كسر دوادا إني تيا كسر دوادا الواحد كسر دوادا كلمة دار كورسي يا أفرت ما قال لو يقان دت كين وإكين تينا ومدني ما والوحدة وإنتي نبقى أفقود دهنا أكو شيكتو وأكو يقانو كل كلمة كو سوء قابية منهم وحيرتها وهي أرق باتي ولا رايو وهي أرق أياتي دهتك الرجب وتي أرقين جوغة وهاتك وهي أرق بدنتي سببتو وحاتك تين ودرك تين دهت ولا لا وولا يدي كتك تين وانقا مغريدين مغنى أشاهد مغريدين ما أننا نهين داد نبتكو سيحدة ما أننا نهين هل كان نبتكو ميدان سيحا وحاد نمحوها هايدين داد هابين يا دار بولو كوكو نهي ساد هايدين وحاد تاي مرتدو وحا مرتدو هل كان كسو هاللي وحاد كنتينو ويان وحاد مدنمو انتا قسو دوادا انتا قسو دوانا سينا واندين شاك وأنا لا تقول نقطان وحتر وحشيك عبارو إكسامبلير إن هذا لا تقول نقطان إذا كده ديس فهمي كده ديس مال الله مال المرة إسامبا مال الله ماشي أدمرتان إذا لجوكتان إن هذا وحصر إن هذا تستان إكسامبلير وعلو كجرا إنه محاك كان أرنتا مدني ما كجهرني مدني ما كوعروني مدني مو أيا إلى أي مصائب هذا أنا كجربة ما حيدا تايتاس من دي ما هدي لوايو هدي من دي ما لهلا محان عاي من دي ما مركا لهلا النبات با لهلا ايا نبات مركا لهلا محان لهلا ايا دقنا شو ايو دفلو بما حرو مر با لقاريا نبات با لهلا اي واحا لهلا اي من دي ما لهلا اي نبات با لهلا اي نبات مركا لهلا واحا لقاريا دقنا شو واحا لقاريا دقنا شو مركو دعانا حرو مر يدفلو بما با لقاريا مدني ما لو يسوى ماها وبربر يا بابا انت المسكعه الجريه انت المسكعه نقص المسكعه انت جري ويا رجالي ما حكيت على بالي رجالي ما واحد كجر تابا لي وحان اديك اداني كوغ جري بكجر تابا لي ها وحان يالينا هدو الى ايلا هلك وحان ذيك انا وعيتاي ليد المسوحين ما تنوى حق نيسو فريسني ان اذركن جوقتان مدة كوبان ودور عشان قانيسة سين ليدين بارو انت كلين ذكوت فانت ها أيال ليني باري وحكر ماها مركي انت لما يستان نبدي يعانو يا ريري تيجدون تنورت انت اتصدى ان ليني باري وحكا عارات ميني انو نرير كي تيجي انو نرير كون حاجة ايمن إلهي إن شاء الله تعالى سيد أبو شافين نوريه إلهي أنت نغم قنبتها نوكينو أنت نغم تينا الله ونحرست أنت ما أنت أنصار نبدي شيء إني أنا نبض إلو إلهي يغانا كوكي ونبض قرد ميو سي سعوتي ما أنت فوشين نبض إلو إلهي كوكي ونبض نميسيو أو قرد ميو إنه نبض إلو إلهي سكوكي وذكينو
اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد. الفاتحة. وغيسيس أجسم كأرمها بضها أي كور جلني يدوينها كسفر باقة محمد برهان قاسم إن أسفر كبري وكوب بيجي هاي كوبي توقف سواح نموصة والله حيدا حفل ذو حلقاسي كدعيسة رالجين أيو كسو جديدين يا أجسم كأرمها بضها qodob ka warkayga codan bayna waxa uu yahay hordheelka ka siyaasada waxa maanta ka qabsomay aqoon kororsi looga hadlay tayada hay'adaha dawladda ee daryeelka xuquuqda aadamaha aqoon kororsigaasi waxa si wada jir ah u soo qaban qaabiyay wasaaradda garsoorka iyo xafiiska heerka gobol ee qaramada midoobay oo qaabilsan daryeelka xuquuqda insaanka ee rubtiisu ay tahay magaalada Addis Ababa aqoon kororsigaasi waxa uu joogay gudoomiyaha gudiga qaran ee xuquuqda insaanka mudane Cali Maxamed Abdu iyo wakiilka qaramada midoobay ee heerka degmo ee daryeelka xuquuqda insaanka Idrisa Umar Kani ujeedada aqoon kororsigaasi ayaa ah xoojinta doorka laamaha dawladdu ay ku leeyihiin daryeelka xuquuqda insaanka kulankaasi intii lagu guda jiray waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gudiga xuquuqda insaanka mudane Cali Maxamed Abdu waxaana uu tilmaamay in jamhuuriyadda Jabuuti ay qaaday tallaabo culus oo la jaanqaadaysa qawaaniinta adduunka ee daryeelka xuquuqda insaanka dawadeel waxa intaas ku weydiin war wixii dalkii dibadda lagu soo gaadhay intan warkano kala dib u kun doono waxaan niga tagnaa nabadgelyo yaamaana allah